ducadan saxiix muslim ay ku jirtaa nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa lagu wariyay. Waxaa kaloo riwaayooyin qaarkood ay sheegeen ducada ugu dambeysa la aqriyo intaada salaamo noqsanin inay tahay. ducadana waxa waa allahuma اغfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asraftu wma aclantu wma asraftu wma anta aclamu bihi mini anta almuqadim wanta almuakhir la ilaha ila anta. ducadaasi caada duco kasta ay ku bilaabato ama allahuma ay ku bilaabanaysaa ama allah rabbi ay ku bilaabanaysaa ama ism min asmaa illaahi ay ku bilaabanaysaa. duco kasta saas waay soo maahan sahor usoo qaaday. marka ducada waxay ku bilaabanaysaa kelmo aad u qiimo badan oo allahuma, laakiin ducadan qiimo badanay waata inta waxaa weydiisanaysa ilaahay fiiri allahuma ilaahayo waxaad ifirlii ilaahu ii dembi dhaafo. maxaa lagu dembi dhaafa maxaaltan lagu dembi dhaafo? allahuma ifirlii ii dembi dhaaf maa qadamtu waxaan hore usoo galay ibni aadana ahay. hadda waxaa laga yahay maanta inaan fiican ahay, maanta waxaa laga yahay inaan wadaad ahay, maanta waxaa laga inaan salaada ilaaliyo, maanta waxaa laga yaaba gabadha inay xijaabka ilaaliso, maanta inay qof fiican tahay, laakiin hore inaa wuxu soo samaysaa laga yaaba. qof walba waxaa laga inuu mar soo dhalinyaraya laga yaaba. marka waxaa leeda allahuma ifir lii maa qadamtu ilaahayo waxaa ii dhaaftay maa qadamtu waxaan soo hormarsaday oo dembi oo dhan ilaahay ii dhaaf. wamaa akhartu waxaan dib ka samayn doona hadda aan sameeyey ama gadaal aan ka sameeyey ama aan samayn doonabo ilaahayow ii dambi dhaa. fiiri ducadan, waxaan rabaa wanaagedana si fiican u dhegeysata. inta waxa ilaahay weydiisa waxa allahuma ifir lii ilaahu ii dambi dhaaf. maxaa lagu dambi dhaafa? bitafsiila u galoysaa tafsiil waa detail ahaana ugalays waxaa laa allahuma ifir lii maa qadamtu dembi kasta aan soo hormarsaday aan hore usoo sameeyey ilaahow ii dambi dhaaf. tayib, maxaa kalo? wamaa akhartu wax kasta oon gadaal aan ka sameeyeyna ilaahow ii dhaaf, ama haddada aan ku jirno aan sameeyo ama fuujarka aan samayn doono ilaahow ii dhaaf. maxaa kaloo lagu dhaafaa? wamaa asrartu ibni aadan waayo qofku waxaa laga yaaba inuu wax sameeyo oo luuq lasoo galaa laga yaaba dembiyaa gashay oo hoos oo dad uu kula ogeyn ilaahay bis kula ogyahay. waxaa leedahay marka ilaahayo waxaa ii dembi dhaafa wamaa asrartu waxa aan qarsaday oon qofna ogeyn ilaahow ii dembi dhaaf. wamaa aclantu dembiya qaarkood dadka qaarkood banaanka ay ku sameyn sigaari cabbaan dembi waaye, qof dadka qaarkood heesi public ku dhegeystaan dembi waaye, waxyaalaha aan banaanka ku sameeyey banaanka aan usoo dhigay oon kaala xishoon waayey ibni aadankiina aan ka qarsan waayey ilaahow ii dhaaf. dadka qaarkood waxaa laga meeshaan waxaa jira qalad, dadka waxyaala qalad ay ka fahamsan yihiin laga yaaba. marba haddaa ilaahay aan ka cabsanayn oon dembi aan gana bad dadka hortiisa aan ku gala, may taas qalad waaye, dembigaaga xaraam waaye, dadka hortiisa inaan ku samaysina wuu kasii weyn yahay, wuu kasii weyn yahay. laba sabab. sababta koowaad waxa waaye qofkaas wuu kuu marqaati fura maalinta aakharo. oo rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu yihi kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun, ummaddayda dhan ilaahay waxaa laga inuu u dembi dhaafo maalinta qiyaama dembiga gale ilaa dadka dembigooda banaanka soo dhigo. maxay sameyna? dembiga galayeen way qarsanayeen kadibna dadkii u sheegayeen. taas marka waa xun tahay. tan labaad waxaa laga yaaba waxaa samaysay in lagugu daydaa laga yaaba. hadda qof waa heesi banaanku ila soo fariistay, qof kaloo iska miskiin ah oo ilaahay oo ka baqi jiray oo qof wanaagsan iska haya, maalinta ninkii uu arkaa heesaya waxaa laga beri inuu ku fikir inuu hoos sameeyo oo sidii ku heeso. qof waa laga inuu filin xun mathalo qofkan waxaa laga inuu qofkii arko yira kale ana saan oo kalaa noqona. fiiri, dembiga banaanka soo dhigtay wuu ka wen yahay. waxaan rabay meesha inaan cadeeyo keliya, dembi haddaa gashid ilaahay u toobadkeen dembiga xaraam waa, laakiin bablika kasii dhigin. dadka qaarkood inay wax duubaan oo meesha soo gelina og inay xaraam tahay ha iska ilaaliyaan. dembi waaba gale waa sii wadana, may iska ilaali, waa turuqi shaitaan qofka u galaayo. marka waxaa leeda allahuma ifir lii ilaahu ii dembi dhaaf. maxaa lagu dembi dhaafa? maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu wax kastoon gadaal u dhigay, wamaa asrartu waxaan qarsaday, wamaa aclantu iyo wixii dadka hortiisa aan ku sameeyey ilaahu intabi ii dhaaf, wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay. dembiyada qaarkood dadka waa ku xadgudbaan, israafay ku sameeya. israafka cuntada keliya maaha, cabitaanka keliya ma ahan, wax walba israaf uu gala. marka waxaan ku xadgudbay oo dembina ilaahuu ii dhaaf. hal mar aan sameyno, laba mar aan sameyno, saddex mar aan sameyno oon kaaga xishoo waayo, markasta aan toobad keenayo oo aan ku noqonayn ilaahuu ii dhaaf. allahuma ifir lii maa qadamtu ilaahuu ii dembi dhaaf waxaan hormarsaday dembi, wamaa akhartu waxaan gadaal u dhigtay oo dembina gadaal ka sameeyen ilaahuu ii dhaaf, wamaa asrartu waxaan qarsadayna ilaahuu ii dhaaf, wamaa aclantu waxaan oon dadka kale xishoo waayo banaanka aan soo dhigo oo loo jeedana ilaahayo asigana ii dhaaf,
وما أسرفت ذنبي قاركود وحاجر أو كحد قدبي أو سحن أو سمي إذن إيه الذنب داب وما أنت أعلم به مني إيه ذنبي كرستو إله إله سبحانه وتعالى علام الغيوب إله وحا لغيا وحا سمي أم بذنبي أمليني لنا لغيا ذنبي أن سمي أون هلمامي لغيا أنت أعلم به مني إله هذا إيقوك تاسن إله وحا كوي دي سنة إنا إيه ذنبي دافتك أنت المقدم الله سبحانه وتعالى هو المقدم سورة الله سبحانه هو الأول الرسول صلى الله عليه وسلم يرفع هو اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء هو الأول والآخر والظاهر والباطن وأنت المؤخر إله سبحانه وتعالى أذا أوجه الرئيس الدنيا ذن وحكاه الرئي مالهن أذا أوجد بيش وقف كادم بي مالهن لا إله إلا أنت وحاكو سوق بقبيني سامرك توحيد أو كسوق بقبيني سامرك دعوينك مرك وحاوة دعوينك فاركو تلسك وتوحيدك كسوق بقبوبوا علاس وين إلى ذا مركز وحاكو بالله ذا مقع إلهي أكو بالله ذا وحاكو سوق بقبيسي توحيد أو كسوق بقبيسي مرك وحالو بها يقفك ما نول بعد دنبي سامي ساي دنبي ذا في إلهي ويديسو فيري ما ننتي شن صلاة ذاتك تواجب شن صلاة ذاتك شمر هذا إلهي ويدي سنيس فايف تايمز هذا إلهي ويدي سنيس هل مر سوى الله ما يبقى إلو إلهي كأقبال هذا سيو عدو مر كدعو سنيس قلبي وجوه ما ننتي شمر هذا ويدي سنيس طبعا كي ما الموت ما يقمر ويدي سنيس كنت مر بشي ما يقمر إلهي دنب داف ويدي سنيس بقول إيه كنت مر أي إلهي ويدي سنيس بشي عجيب بقول إيه كنت مر أي إلهي ويدي سنيس إنو إلهي كود دنب داف إنه إلهي كودن بدافه سنة كي كن إيشان بقل مرا إلهي ويدي سنسا إنه كودن بدافه Do you think الله غفور كي نجعل هو يذيني آبهينا نجعل إنه سن مرنا دعذين أقبلين وأقبلا حدا يقيسته أو آتقاند وحاله سيد إلهي سبحانه وتعالى وكا أقبلا أذي قالوا بهاي مركا إنا كد داشت راهي دو كول دعوين كأكد داشت اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت دعوين كنا كد دعوين دعو كست دعوين كغار كودان قارنا صلاة وأكسوا الشيكين تنسجود لغو دعوين قار أجل التحيات قداشت لغو دعوين لأن التحيات كدب ومرر كدعوين كلا أقبل واي رسولك صلى الله عليه وسلم مركو نوشي دعاء إلا أقبله صلاة كذب لا أقبله صلاة كذب علماء وحي لهن التحيات كذب قارن وحي لهن مركز صلاة لا يبحر معنى هذا وحى والله ما مر بالدعاء ولا أقبله دعاء هذا مركز كل دعاء سخير الله كسي إلهنا كودن بدافو